Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada Buurdha Media. Haddaad daawada nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar channelka siina share kare muuqaalkayga siduu gaaro dad badan. Jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Kitale ee bariga dalka Kenya ayaa xaflad si ballaaran ay u soo abaabuleen ku qabtay Hotel Africa ee magaalada Kitale. Xafladan oo loogu dabaaldegayo 18 May sanad guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Kitale ee bariga dalka Kenya, kuwaas oo xafladan oo lagu lafaguray arrimo badan oo siyaasadda Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa magaalada Kitale ayaa